مدحوينها سومالي لان موسبيه عبدي يمرشح مدحويني عبد الرحمن عرو ايا خدك تليفون كا كوضا حضلي يضو لساداليني انا كلمان حسي يشي كلان كاسي وصور تقلي هذا والله بدل مرشح لولنكا وقوعدك وكل حمري دور شو ينكي سومالي لان كاقب صومي صدح يطمان في نوفمبر محاي كوضا حضلي محاي نسي كوغا كرنا سبب تكينتي انا كلمان اما سيلوغا مارمي واي وده هذا الكود iyadoo aan la ogeyn ilaa iyo haatan ka ku guuleystay doorashooyinka Soomaaliland oo ay kimishanku gacanta ku hayaan shaqadaasi la jeetay rasmiyana aan lahayn inkastoo ay dhinacyadu guulo waaweyn kala sheeganayaan warbixinteenana ayaynu ku falanqayn doonaa sababta ay u wada hadleen labada murashax ee ugu saameynta badnaa doorashooyinkii Soomaaliland ka dhacay wada hadalka dhexmaray labada murashax ee loolanka ugu xoogan ee ku soo dhexmaray doorashooyinkii Soomaaliland ayaa waxa uu cadeynayaa in la ogeeyay natiijada doorashooyinka iyo guuleystaha rasmiga ah madaxweynaha ka noqday 5 sanadood ee soo socda majaraha uu qaban doono jamhuuriyadda Soomaaliland oo la filayo inay aqoonsi caalami ah ku kasbato talaabooyin isdaba joog ah oo ay qaaday iyo tan ugu dambeysa oo ahay dimuqraadiyad si nabadgelyo ah ku qabsoontay loolankii doorashooyinka Soomaaliland ku talagalka ayaa markii hore ahaa inay kulmaan Cabdiraxmaan Ciirro iyo madaxweyne Biixi iyagoo shacabkana u muujinaya inay ka walaaloobeen xurguftii doorashada iyo xanaftii hadalladii ay hawada isu marinayeen kuwaasi oo ku koobnaa kala ridashada kursiga iyo doorashooyinku intii ay socdeen wadahadalkooda ayaa cadeynaya in guuleystaha rasmiga ah ee 5 sanadood ee soo socda majaraha uu qaban doono Soomaaliland loogyahay oo aanu haatan wax madmadow ku jiro ahayn inkastoo uu guddida doorashooyinka Soomaaliland aanay ku dhawaaqin sida loo kala badiyay doorashada Soomaaliland iyo murashaxa noqday madaxweynaha Soomaaliland madaxweyne Biixi oo 7 sanadood ee ugu dambeeyay talada Soomaaliland soo hayay kagana guuleystay 2017kii Cabdiraxmaan Ciirro ayaa mar kale loo lanaaday ki Soomaaliland ku dhexmaray kaasi oo soo gabagabeeyay 13kii November ee 2024 wararka qaar ay xogogaal helaysaa ayaa sheegaya in guuleystaha rasmiga ahi uu yahay Cabdiraxmaan Ciirro oo madaxweyne Biixina uu u hambalyeynayay sidoo oo kalena aqbalay dhammaadka hirdankii doorashooyinka iyo loolankii soo dhexmaray murashixiinta Soomaaliland balse haddii aanay ku dhawaaqin guddida doorashooyinka Soomaaliland natiijada ma noqon karaayo war rasmi ah hase ahaatee si weyn shacabka reer Soomaaliland ayaa u hadalaya in xisbiga wadani uu yahay guuleystaha rasmiga ah ee majaraha uu qabanayo 5 sanadood ee soo socota Soomaaliland wada hadalka Cabdiraxmaan Ciirro iyo madaxweyne Biixi dhexmaray ayaa ila wareedyada ay xogogaal helaysaa waxa ay sheegayaan inuu laba qodob ku koobnaa lambarkoona waxa ka ahaa sidii loo tirtiri lahaa ama meesha looga saari lahaa xanaftii doorashooyinka ka dhalatay taasi oo ay hadallo qallafsan isu marinayeen siyaasiyiintu hawada kuwaasi oo ay ku kala ridanayeen kursiga shacabkuna ay si weyn ugu kala fogaadeen iyo qodobka labaad oo ah inay isu haneeyaan koodii guuleysta ee ay shacabka reer Soomaaliland igmadaanba oo majaraha halkaasi ka sii qabto waxay ka wada hadleen labada murashax heshiiska Itoobiya iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee firfircoon ee ay Soomaaliland gaadhay oo mid waliba ballan qaaday inuu halkii ka sii amba qaadi doono maadaama oo ay ictiraaf caalamiya qarka u saaran tahay jamhuuriyadda Soomaaliland haatan.